السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيرت إن شاء الله طريق على الجرة قبل دائما دي سودو هذا إن شاء الله وحين بذكر لنا إن الرمج كان يعادي لها أي أرمى كويسة وصعب صعب صعب طعام جانسي أبا قادنا وحايل كهد دونا لحساب بوت أوكينا مرونكا إي خلافكا لبانها يو هبكا وحبان إي خلافكا سأسجع سعود نحمري وخليك تمام waxaa dhici karta in dad badan isleeyihiin war wakaash baryaha waa maxay ee lamaanaha uu mar kasta uu loo soo fariista uu ka hadlayo waxay ognahay dunidan aynu ku nool nahay in sidaba ay tahay lamaane wax kasta lamaana wey waa laba labo waxaa laba laba ahayn siisa maji markii dhanka kale laga fiiriyana inagu haddaynu nahay soomaali dhaqan soo jireen ah bayn mataqaana aynu lahayn kaasi oo aad ويرا قلف سنة لنا أتكا مكيلا في ردك الله معناها لكن دوردنا عسري إيه يدين تينا سيدا إيه نفريسا إن كبدلا محايا لي دين تينا والحريس إيه الرحمة إيه كالقعل إيه جعيل بيكو بيران تحي مكا إنه أو كتبقى إنه مكا سأسك إيه دين تينا راح لي إيه باكي إيه نفرتي كالقعيل كي يا وحا إنه دونينا إيه أنا إيه موها إيه عالمك hadda iyo habdhaqankiisa isagana waxyaabaha qaar in aansna aan ka qaadana inta wanaagsan marka qof walba oo dunidan joogo oo inaga mid ah nin dhalinyar haddii uu yahay waxa uu hegsanayay oo u shaqaysanayay uu ordayo waxaa weeye in uu guursado owlaad dhalo marka guurkaas isaga ah wuxuu noqonayaa mid ugu baraara ama wuxuu noqonayaa mid iska dhalabteed oo markiiba soo dhammaado marka inagu waxaa mar kasta aanu xoogga aanu saarayna in guurkaas asaga ah dadkaasi isguursaday ee walaalaha ah ee wada joogo ama waa isu soo qabay in ay waaraan oo guurkoodu u noqdo mid daa'ime uusan noqonin mid burbura marka qodobo markaan sheegnaba waxaa kaas kaga soo baxayo in qofkaas asaga ah uu ka fogaanayo waxyaalahaas iyaga ah markaan dhahno lixdaas qodob guriga way burburiyaan qofku ka fogaanaya intaas qodob guri waa lagu dhisaa qofku uu samaynayaa marka taasaan uga gol leenahay markaan leenahay aan arrimaha qoyska aan xoogga aan saarayna mar waliba waxaa laga yaabaa in dadka qaari ay u haystaan in lamaanaha isqaba ee isjecel aanay iskhilaafin ama mushkilad iyo muran iyo khilaaf uusan soo dhex marin laakiin runtu waxa ay tahay in jacaylku uu yahay dareen iyo kalgacal gaar ah haddana dareenkaasi inta badani muran iyo isfahan waa ayuu keenaa muranka iyo khilaafkaasi aanu micnihiisu ahayn in kalgacalkii iyo jacaylkii labada qof ka dhexeeyey in halkaasi uu ku burburay ma ahan balse kalgacaylkii iyo jacaylkii halkiisi ayuu joogaa laakiin waxa murankan iyo khilaafkan keenayo waa jacaylka iyo dareenka qofkan ku abuuran baan keenayo ma ahan in halkaasi uu ku burburay xiriirkii labada qof ka dhexeeyey qodobkan ugu horreeya waxaa weeye filasho aan maangal aan ahayn waa arrin in badan dhacdo oo weliba ay dumarku aad ula kulmaan marka ay dhammaato bisha koowaad ee arooskoodu caadi ahaanba sida ay khubaradu cilmiga bulshadu ay sheegeen qiirada jacaylka ee qofku hayso iyo kalgacalka laabtiisa dhaamiyey ayaa mar badani ka awood badiya maskaxdiisu oo ay si caadi ah arrimahani uga fikirto markaasi ayaa ay dhacdaa ama gabadhu ay sawirato in saygeedu ay doortay aanu marnaba kaga imaanin doonin arrin aanay filaynin arrintaas iyada ah ayaa waxa ay samaysaa kalgacaylka iyo dareenka jacaylka buuxiyey qofka asaga laabtiisa yaa markii waxay istuseysaa qofkii gabadhii in ay marna mataqaanay say ay jecleed uusan waxbaba kaga imaan kara xaggiis laakiin arrinta ayada khalad weyn maxaa yeelay soomaalidu waxay dhahdaa dad iyo duurba waxaadan filaynin ka filo duur adigoo socdobahalsaa kuu soo boodayaa dadna qofkii wanaagsana iyo taqaanay adi aada wanaagga ku bartay marka iyada eh yaa isagana wax kale isku bedelay marka shaki baa ma qofka u burburiyo laakiin mar kastaba waxaad ku dadaashaa in qofkaas isaga eh
oo jacaylka zaaidka ah u qaatay saan ku sii xanuun lahayn anigoo dabeecadiisa mataqanay uu qabara ku eegayo kuna ixtiraamayo maxaa yeelay dabeecada lama bedeli karo qofkan haddiiba dhab uu ku jecel yahay ood og tahay dabeecadiisana ay khilaafsan yihiin isku day in aad wax ka bedasho adigaa bedeli karo mar waliba qofka madaxweynaha ah waxa la joogo ee wax ka bedelo waa islaantiisa ee qofka ama ah marka adigana ninkaaga ama xaajigaada zawjkaada saygaada adigaa mataqanaaye yaa ka dhigi kara madaxweyne adigaa ka dhigi kara dulli adigaa wanaajin kara adigaa wanaagsan kara qodobkeena labaad ayaa wuxuu yahay shaki labada qof midkood ka gala heerka jaceyl ee uu u qabo ayaa keeno markii jaceylka aada u qabto qofkan uu zaa-id uu yahay wax kasta ayuu jaceylkaas isaga ah ayuu kugu xumbaanayaa jaceylku waa dareen xoog badan laakiin marar badan haddana qarsoon sidaa awgeed waxaa dhacda in labada qof midkood isweydiiyo bal in shucuurtaasi dhabta ay ka tahay ama ugu yaraan gaarsiisan tahay inta ay asaga ay u joogto wuxuu isweydiinayaa jaceylkan aada u qabto qofkan isaga ah ee xaddhaafka ah bal isagana ma kuu qabaa amuusan kuu qabin amuusan ku jecleyn gabadhii ninka wuxuu isdhahayaa gabadhan jaceylkan zaa-id aada u qabto iyadana amiisan kuu qabin marka shaki baa halkaa iyada mataqaana ayaa ka imaanayo shaki asagee marka wuxuu sababayaa marka khilaaf iyo mura badan mataqaana ku yeelaya marka shakiga asaga ah mid fiican ma ah ka fogow waxa ugu xumbaarayo waa jaceylka iyo dareenka iyo kalgacalka aada u qabto wey marka adigoo jaceylkii galgacalkaadii u hayo haddana iska ilaali wax kasta oo shaki keeni kara marka isku arto waxyaala noocaasoo kale shaki keeni kara ka fogow hana weydiinna qofa halkaas ku soo xir qodobkeena saddexaadii ayaa waxa uu yahay walaac iyo shaki uu qofka uu ka qabo in khilaafka lamaantiisa dhexlmari la furdaamin karo waxaa dhacdaa in jaceylka dhabta ah ee labada qof dhex maray uu sabab u noqdaba in midkood qaado dareen shaki ah oo ku jiro waxa jaceylkan kaga mudnaa ama qofkan aanu jaceylkan u qalmin waa dareen marar badan dhaca iyo waswaas iska caadi ah waxa aanu inta badani la arkaa marka labada qof ay murmaan ama khilaaf soo kala dhexgala haddaba waxaa muhiim ah in qofka dareenka shakiga iskugu jira inuu si aad ah uga taxaadaro qofka haddii uu isku arko arrimaha noocan oo kale ah oo uu isleeyahay lamaantaada ama lamaankaaga jacaylka aad u qabto daraaddii isaga kuma qabo ama maba qalmo jacaylkaasi haddii arrimaha shakiga caynkaasi uu isku arko waxaa habboon inuu taxadiro go-aanna uusan horay uu ka qalanin qodobkeena afraad ayaa waxa uu yahay malaha kaalinta uu qofka jaceylka idinkaa dhexeeyo uu u baahnaa uma aadan buuxinin taasina ma ahan wax suurtagal ah maxaa yeelay labada qof ee wada joogo iyaga ayaa iska calmaday iskana doortay dunidani jaceylka uu ku qabo ama jaceylka aad u qabto waa mid aad u qalanto waa mid uu u qalmo maxaa yeelay idinka ayaa isdoortay marka shakiga caynkaasi ah waa in aad iska fogeysaan qaybta shanaad ayaa waxa weeye isku qasin shalay iyo maanta taasina waxa aynu ka wadnaa haddii muran hore iyo dhib hore uu jiray in marka aad isku dhacdaan xaajadaada ama xaajigaada aadan dib u celinin oodan dhihin shalay waxaasaad u samaysay maalin dhaweyd waxaasa na dhex maray muranka caynkaasi ah ee dib loo celiyo waxa uu sababaa in labadii qof kalsooni darri soo kala dhexgasho kadibna khilaafkii uu sii ziyaado ilaa meesha iyada uu ka baxo qoyskii dhisnaa marka waa in aad ka wada hadashaan waxa markaas iyada ah taagan ee aan dib aan loo celinin qodobkeena lixaad ee kusoo gabagabaynayo ayaa waxa uu yahay samirka oo lumo iyo shakiga badani samirka waa waxa guryaha ay ku taagan yihiin labada lamaanana ay ku wada joogaan haddii samirka meesha uu ka baxo meesha waxaa ka baxayo bataatanba qoyskii dhisnaa
shakiga isagana waxa uu qayb weyn uu ka qaataa in qoyskaasi uu burburo maadaama shakiga labada qof soo kala dhex galay haddii xal laga waayo uu reerka burburin karo halka kaliyana waxa uu ka imaan karaa qofka shakiga uu ka yimid in isaga uu dib uu isku xalliyo uu isugu noqdo uuna yidhaahdo alelahi wax waad ku khaldan tahay waana shaki wax cad la imow dabadayaal intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii aan maanta kaga hadlaynay lixda qodobood ee sababi kara in qoyskii ama lamaanihii wada degnaa ay burburaan ama khilaaf iyo muran u sababa intaan barnaamijkan barnaamidaha ku kulmeyno sidaasi nabadgelyo.